ciidamada oo gaaraya ilaa 100 askari ayaa tababarka xero ku taala duleedka magaalada Cadaado waxa uga furay madaxweyne ku xigeenka galmudug ay u heliyaan xubna ka tirsan labada gole ee maamulka iyo saraakiil ciidan. Tababarka ayaa u socon doona ciidamada muddo 2 bilood ah sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad. Taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad General Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo furay badankood loo hayo qalabkii ay ku howlgali lahaayeen isagoona uga digay inay ku kacaan fal la xiriira anshax xumo wuxuuna sheegay in dhowaan la keeni doono deegaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo helo isla xisaabtan iyo cadaalad hurinta qalabkeedii inta badan hadda wuxuu noo yaalaa magaalada tan Cadaado waxa dhimanna sida u degdeg badan aan ku soo daraynaa hadii ilaahayd waxaan rabnaa inay noqdaan tusaale ay ku dayato qaybta 21aad waxaan codsanaynaa madaxdi dowlad goboleedka tihiin inaad muraalka naga taageertaan inaad maskaxda naga taageertaan iyo aqoonta inaad jeebabka naga taageertaan wixii awoodiina tabarna isku nicimayno waxaa laydinkaga digahaya xuquuqan waaye laamigan aadahaya maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la keenaya haddii ilaahay inoo safarkan markaan buxo madaxweyne qof alla qofkii ciidana oo deegaanadan hadda aan joogno dowlad goboleedka galmudug ah ama sarkaal ha ahaado sarkaal xigeen aliflay dabley waxaan ku amraynaa inay ka wareegaan laamiyada madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa sheegay in ciidamada ay ka caawin doonaan wixii awooddooda ah isagoona ku dhiirigeliyay in si wanaagsan ay tababarka u qaataan waxaan dareemi karaa meeshaan hadda u jeedaan oo bannaanka oo cusub oo hadda la xaarxaaray inay wax badan u baahan tahay waxa ay u baahan tahay waa ballan waa insha allah wixii qaybteenna waa ka qaadanaynaa waana qabanaynaa hadduu la yiraahdo waxay u baahan tahay sida hadda ii muuqata meelihii wax lagu karin lahaa meelihii wax lagu kaysan lahaa guryihii hubka la dhigan lahaa waxyaaba badan ay ii muuqda xayndaabkii ciidan oo lagu ilaalin lahaa xerada oo difaaca lagu xiri lahaa waxaasoo dhan insha allah waxbaan ka qaban doonaa laakiin adinkana waxaan idinka rabaa inaad tababarka aad ku jirtaan oo aa ku ahtaan annaga askari u aqaanaa iyo xero military intaba waxaa la rabaa baraagta iyo warta iyo badda iyo dhulkaba inay isku mid yihiin iyo baabuurkaba baabuurka socda inaad ka digi karta asoo socdan inaad fuuli karta la rabaa waxaasoo dhan waa baran doontaan iyo dishibliinka runtii dishibliinka waa waxa ciidamada hadda jiro soomaaliyeed aa moodaysa inay aada uga qadan yihiin محمد محمود وادن تي في عالمك يونيفرسال عدادو